Who's the best player of all time? Lionel Messi. Lionel Messi. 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 أني قال هذا في أيام ليه هذا في أيام نوح وياه بقولال دم بيليال إن الفيلم كان راح يقول لو كتاب عن دونتا fanbroj.com fanbroj وانا قوانك يقول دم fanbroj.com وانا دين صص قف كان وصاحبك يعني برو mana kan aniga si aan ugu sharaxo hanu yarkina ina aha qof walan ugu horeen hadalkayga jacayl ma mid dalabaad maskaxdeedu wax ku jira iyo waxaan heegsanahay way kala duwan xofa diyo khaldo ma khald ka suuxa iska siyaasiinta siyaasiintana khald kood waxa horseedu waa ganacsatada kulankeena koowaad ayuu wuxuu damcay nolosheedana aragtidiisa waxay u muuqataa inuu ku xisgelinayo mar hore ayaa loo baahnaa abmayo arrintiisa inaan soo afjaro hadii aad rabto inaad asiga soo afjaro ha isku dayin mudana qalad inaad samayso mar walba qofka wanaag ma samayn karo qaladna waa inuu galaa noloshaada sideeda waxay ku soo koobnatay boolo xofto kaliya dambeel buuqisa aniga ayaa soo afjaraya hadhow ama hadda waqtiga ahaataba harakaadkaada aad ayaan ugu studio fanbroj muqdisho waxaana mar walba iyo maalin walba ka dhexeeya dagaal waxayna kala yihiin diyaar raaw ama kastan ISI